looga hadli lahaa, siyaasiyiintuna ay gooni u ballami lahaayeen oo wixii danahooda ay ka hadli lahaayeen sharci aad u wanaagsan u ahay. Waxaa lagu daray eedeymo iyo cabasho iyo weydiisasho iyo gogolgelid lagu soo gudbiyey ama hab qabiil ama hab dowladeed midday doontaba ha ahaato. Aniga aragtideyda, cabashooyinkaas iyo gogolgeliinkaas iyo tabashadaas laba jid midkood unbay ku fiicnaad, iyadoo miisaankaas la leeyahay oo saas loo abaabulan yahay in dowladda iyo madaxweynaha intii gogoshaas loo dhigtay la yidhaahdo madaxweynow, haddii ibinkeeda leeyahay tolkaasaan nahay, dowladdaadana dhibkaasaan ka tirsanaynaa, naga garbax ama hab qabiil looga garbaxo ama hab dowladeed looga garbaxo, amase waxay ahayd cabashadaas aniga iyo qoorqoora hadda dowladda ku matalnay in intii naloo yeero nala soo dhaweeyo naloo shirbo garbaha nala ka galo nala dhaho warnimo yahow dowladdan weliba waa laydi ku xantahay, maxaad ka gashaan horta sideedaba, ama xalaan ka keeni lahayn ama dayraan ka keeni lahayn. Laakiin dhaankaas ceel biyihiisu ay yaryihiina loo dhaanshay, mana u malaynayo in biyo badan laga keenayo. Nimankaas odayaasha saaxiibadeena doorashaa la weydiiyey, ra-iisul wasaaraa la weydiiyey, amniga xamaraa la weydiiyey, nadaafaddaa laga hadlay, wax walbaa laga hadlay, waxaasna wax iyaga ay wax ka galaan maaha. Hal shay ay wax ka galeen haddii la weydiin lahaa oo dadkaasu ama hab magaalo ama hab degaan ama hab toleed ay u warsadaan, war 13-kii kursi madaxa aad uga taagantiin ka kaca, intaasaa nimankaasu wax ka galeen ayadiina laba dhigay. Marka taladii oday Cali in la yeelay ahayd nimankaas in lasoo xurmeeyo, lasoo dhaweeyo dad walaala oo weliba maqnaa oo qaarkood mataqaanaa siyaalo kala duwan ay ku maqnaayeen ay ahayd in lasoo dhaweeyo, waa soo dhaweyneyna. Intaas haddaan kaftanka uga baxo arrimaha dhuusmareeb, run ahaantii wixii ka dhacay Soomaaliduna waa og tahay, dadkii joogana waa og yihiin, saaxiibadayaana ka hadlay. Dhammaadkiisii gogoshaas sida saaxiibkay uu sheegay, weliba aan u raacno, hadday iyagu dhigeen iyo haddaan anagu dhignaba anaga inoo tiile. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxaa dad ugu dhib badan nimaad sagootisoon kaa socon iyo nimaad sugayson kuu soo socon. Haddii gogoshoodii aan sugnay oo na sugo ayna lahayn oo dib noogu dhiga aysan lahayn oo waana kan aysan lahayn, haddaan muxuu ahay inaan la xiriirno isku daynay, haddaan inaan doonno isku daynay, haddaan salaadiin la hadalnay, haddaan madaxweyneyaal hore iyo mas-uuliyiin la hadalnay, haddaan inaan anagu doonno isku daynay, intiiba aan weynay. Hadda sida saaxiibaday u sheegeen waxay nala ahayd inaan niraahno dantaaba ka liftay. Laakiin saaxiibaday markii ay yimideen iyadoo intaasu dhacday, warnimayahu dhibkaasaan ku maqneen iyo waxaasaan naga hadlaysnaa waa ka sugeynay. Laakiin awalba ayagaa meesha iska taagtaagnaa, annagaana tii hore geynay tanna ka maqneen ka sugmeen. Meeshaan ka maqanahayna lama joogo, waxaanan dhihinna lama dhihin, annaga nama qabato. Warkaas hadda wixii haddii iyadoo la daba socdo aan aragnana waa arkaynaa, haddii la daba soco waayena meesheeda uga dhaqaaqaynaa. Mas-uuliyadda ama doorashooyinka ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, mas-uuliyad wadareed waay annaga dhanayna saaran tahay, qofay gaar u saaran tahay ma jirto. Dadkan Griiga la yidhaahda ayaa waxay lahaa jireen nin boqora oo la yidhaahdo Atlas. Ninkaas wuxuu aaminsanaa jiray
culayska adduunka oo dhan inuu kaligiis dhabarka ku hayo. Dadkiina maxuu ahay wadamada ajnabiga kimid waa aragtay taalooyin loo dhisay asagoo ma aragtay adduunyadii ay dhabarka ka fuusho oo dhabanada haysta oo culays iyo dhidid iyo waxa ka socda mushkilada haysta aad yaabaysaa. Asagu saas isku qanciyay dadkiisiina ma dhihin war adduunka kaliya ma haysta dhig ma aysan dhihin. Mas'uuliyadda Soomaaliyeed ninkii kaligiis dhabarka saarta annagaa dhahayna war iska dhig. Kaliga ha qaadin, ha ku mashquulin, ha ku welwelin. Muxuu ahay noo imaaw, nala hadal, fikraddaada keenso, annagaa dhahayna. Hadda iyo hadday joogto. Saaxiibadan maba kala foginba. Ayagaa yiri gogoshii waa maba la xirinba, cid xiri kartana male ayagaaba yiriba. Annaguna idinkama xirine, hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina. Meel kale ha noo rarina. Dhuuse ma reebna dadna kale celiyo waa joogaan. Haddii aan isqabsanno waxna la kale celinaa male, xataa waa la bilaabay in la dhaho. Reer Galguduud iyo reer Mudug kala qabtay waxaan ahaynba maba yaqaaninba. Waxna kala qabto waa helaynaa, waa joogaan, waa buuxaan, aan meesheenni aan tagno. Annagu teenni waa niri. Soomaalidu waxay tiraahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Annagu tala waa keennay ama nagu raaca ama midna dhaanta keena, labadaba diyaaraan u nahay. Haddaad teenna raacdaanna alxamdulillah rabbil caalamiin walaal jira, wax dhibaataa ma leh. Tu naga fiican haddaad keentaan inay naga fiican tahay nagu qanciya, Soomaalida ku qanciya, beesha caalamka ku qanciya, dadka wax doorana ku qanciya, kuwa tartama ku qanciya. Hadday isla gartaan in taladeenna laga fiican yahay, taasaan qaadanaynaa. Dhuuse mareeb tiri wixii ka soo baxay, cid kasta waaqirtay meel laga bilaabi karo wanaagsan inay tahay. Weliba raggeennaan xoogaa la xanto, laydinkama filaynin xataa waa la yiri. Wadnimay xoogaa waa isdhiiranaysan xataa waa la yiri. Meel fiican aan keenay waana la qiray. Haddii cidu abaal ay leedahay oo cid gaara farta loogu fiiqaayana, labadaas nin oo nina gogosha dhigay, nina oo ka nabadooneeya abaalkeeda iska leh. Haddii la isku quuri waayana, ka badan la isu quuri maayo. Waxaan dhammaanteen qabnaa oon ku midaysannahay, oon ka tashanay, oon ku heshiinay danta Soomaaliyeed, danta degaanadeenna, inaan u tanasulno. Annagu hadda buur kale cusub fuuli mayno, dadka dhibi mayno, annagana markeenna aan dadka waalna dhihi mayno. Diyaaraanahay haddii walaalaheen miirka Ilaahay soo gelshi, meel fiican ay noo taalle aan ka anba qaadno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.